nimankan khawaarijta ah ee dhibaatooyinka badan iyo culayska dadka ku hayo waxaan leeyahay wiilasheenii oo horta ka soo noqdo meesha aad aadeen wadadii saxdeedna ma aha intii hadda caqli leh iyo dareen lehna way arkaan meeshaasi meeshii saxdeeda la aadi lahaa inaan ahayn ka soo laabta oo ummaddiina iyo dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina iyo dowladdiina u soo laabta baaq guud oo aan ka daari doonin inaan mar kasta dhahno waayo waxaan intaas ugu darayaa tallaab kasta oo maanta xaaladda jirta markaad aragteen kadib aad sii qaadaan dembiga iyo dulmiga unbay idinku sii badan inaad dadka soomaaliyeed maanta sii dishaan ood sii laydaan ood xagga qarax ku qarxisaan ood xagga qarax kale ku qarxisaan waxba ma tarayso waxbana ma celinayso xaaqinka iyo dhulka xaaqinkaa dhammaado dhulkuna waa soo haraa war dadka soomaaliyeed adinka idinka unbaa dhammaanaya dadka soomaaliyeed way soo harayaan dadku way taagnaanayaan way jirayaan way joogayaan marka in maxaan ku irahdaa aad sii fogaataan aadda iyo dembiga iyo maxaa cuqubada ilaahay hortiis aad gelaysaan aad sii kordhisaan xikmadi kuma jirtaan leenahay kuwa waa shay ee madaxu uu ka xumaaday yaana idin sii madax mari mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladnimada ee meel kasta joogta iyo dadka war wanaagsan ee hogaamiyaasha ah ee shacabka ah ee dadka la dagaalka dad kula jira waxaan leeyahay nimankaas ilaa aan ku hubinayno yaan loo waxaynin mar walba waa sheega waa ku celiya arrinta qabiilka shabaab mugu qabiil ma ahan intuu fikirkii iyo taladii shabaabnimada xumbaarsan yahay niman yaa mugu qabiil ma aha warar badanaa isoo gaaray oo degaanada qaarkood dadkii qabiil muxuu ahaa shabaabkii ka tirsanaa oo ama qoryaha qaadee dhallinyarada ahaa ama ush adeegaya shabaab ee xoolaha u aruurinaya ee dadka u aruurinaya ee dadka u wacyigelinaya ee wixii xaaladda hadda bugala gaadna walba inuu inta yimiday uu yidhi anigu hadda shabaab baan awar dadka ka xigay oo aan dadka ka ilaalinayay oo maxaan ku irahdaaye qabiilkan maslaxaddiis ku maqnaa qabiilkiina uu yidhi ha laga leexday iyo annagaa u dirnay iyo waxyaaba la midayo war meel laysku dira meeshaas kuma oolin orod dadka soomaaliyeed soo laay ama sidii loo laay lahay soo fududay qof loo diri kara ma jirin iyo qof loogu cudur daaraya ma jiro allaha ka keenaan leeyahay qabaa'ilka iyo dadka iyo degaanada dhahayo nimankaan annagaa shalay shabaab u dirnay war shabaab dadka soomaaliyeed uu leynay gumaadayay meesha meel dad loo diro kuma oolin maxaa u dirtay dadka in wax ka soo laayaad u dirtay soo maa geela soo aruuri beerta badar ka soo go-aya maxaan ku irahdaa qaar ka keen wiilasha keen intaasoo boqoloo kun aad ku qoran reer maxaad ka bad maxaad u dirtay usoo qabtay dadka wixii ay dadka shabaab ku sameeyaan warax ka sii xuna lagu samayn kara miyaa dhinnaay haddii dadka ay dilayeen oo boqol boqol iyo boqolaal ay u laaynayeen xoolahooda ay dhacayeen ay karaamadooda sharaftooda ay bahdilayeen ay dulminayeen waxaad u dirtay ee dadka uu ka badbaadinayay ninka reer hebel ahow maxay ahayd kan u dabcaya ee qabaahe haddee reerka baaba ku dhegan ninkaasa yeela maya niman yaaw nin shabaaba laguma dhegi karo shabaabna midka qoraga sita iyo midka qaraxa samaynaya bas ma ahan shabaab kii qoraga sita iyo kii qaraxa dhigayay iyo isdilayay ma aha keliya horeyna waa u sheegna waa ku celinina nin kasta oo camalkii shabaab ee dalkan ka socda ka mid ah shabaab waaye sidiisaba kategorigiisu waa shabaab waa ka soo noqoyey waa ka yimiday waa ka tanasulyey afkaartii dhibka badneyd sow ma ahaa aan isla ogaano inuu ka tanasul laakiin inuu ku dhex fadhiyo oo taleefanna 24 saac haysto oo shabaabkii la hadlayo oo xaggay ka soo dhaqaaqeen iyo xaggaa laga soo duulay xaggaa la degan yahay iyo hadday seexdeen iyo waardii uma joogo meel hebel iyo intaa uu taleefanka la daba taagan yahay oo uu ku hadaaqayo ku hadlayo adiguna waa reer hebel aad tiraahdo oo maxaan ku irahdaa aad waxayso cudurdaar ma laha ciidamada difaaca shacabka ciidamada qalabka sida siyaasiyiinta dowladda mustawaheeda kala duwan ama heer dowlad goboleed ama heer dowlad dhexe ninkii shabaab u adeegay soo dhaweysi ma laha waxaa bas in lasoo wado meesha lagu xaqiiji lahaay
إنه ورتن كان فكر قف نمديس ولا ما درسن دولته ولا ما درسن الشعب الصومالي انتبه قف كان صومالي جاه ويل كا عذير كا أبتجا أما نبضون كا أمور دونات لا ما درسن قف أنتيس وحي على وجهنا هست يعلكيسي يأفكارتي نلود لا ينكر بكتر نزل فرصة إلى بحيان واي الصحة تجوا أدر علي وكتر نزل يوحي وشلك جريء ظروف تاسيب جلس لك هذا أنا أقول ما كان سواساس هل حقيقي أنت إسك سؤال وش تبغيه إسك سؤال قشنة أبي ساعات مرضى فرق إذا قشنة يساء أجاو مسؤولين تي مذا حدا سياسيين تي إذا مذا هو محاكم راضي لفسدوا نك وقبيل وريره بل دنهود إلى لين لليه مركي ريره بل إلى للاين يعني دنهود مية أحد رير عن للاين أنت لا جلائن، أنك ولا جد دولي سن ميجرة، أو شبابك أي محاك راضي تبا محو عنا أي مل أسرنا أو محو كأي كعبي ميجرة، تو يتو كالكال، حوالها تدك لا جس أبوا نص مسيجرة، قيلان إيشو قم أنت صديق كوضو، أرجان إيشو قم أدو أنت سكوضو، العقتر إيشو أرور أنت سك قادلة ميجرة، هم عين بدن. لكن ما أنت كيف فكر كحبار سلا إكان حبار سلا سيد كوكر أوجاني إنه رده بليه ما تكوكر أوجاكرتا كم كوكر أوجاكرت كوا كديلي يكولاين يبقى رده بلي كلا هاي كوا كقرحنا يا رده بلي كلا هاي شباب كم دولي سلا رده بلك أتى يا دار لين عوج جرن مسار جيد مقويس جيد كلا كوجوي قال هذا إسلام هذا نمسو قلاني تري محو هاي ميمون والشباب دجان كان دل كان مقب صدين مت كل قراباه وكو قبيله وكو جفاء هدان وهر أردين أنا هر سعد ما ككيش له هر سعد يكيه كلا إيمان تأنا أهل أرحن يقربن نقدان أيضا هلا قد جو قال له بكدينا تاس أب مرنا معه هاي وحلا أقبل أي عمل أقبل دور ما ماشي ما أنت لقيت سود وين ولا قد بتجا وارا لا صو ولا صو حينا أقول لكم كرامة بيرن هنكو إيدو من نفس هذا الدنبيرة هكو نقول إلهي هورتيس يؤمد هورتيه دبا هكو إيدو من هنكو دنبينا هكو قادم تاس مركا إنتا سوغا بحو دقال نده دباتوك إكاد عين كتان شبابا أنا لبن وغفر متكالو لحظة هنا لبن أقبالي كرامة لقلب أقبالي كرامة مالي وحكد عن عين مالي قار كدوان الداوية قار هدى الله سي سعودان مسؤولين تي مدحة دل قردان اي وسعودان إلا الداوية كاستاق من ذاتك وحيد أحمر لكن انا وحيد أحمران من ربنا مركو ربا يعني دعين انرجي يتبر يوقتي انا نقلقو ان نوغب بحان على اي جامع محوها ازدلين اصنافة ان نوغب بحان وحو صح معها عاربا يوكرا هالكان ودمينتي انا نباق وجيدي dad ka reer lasaan iyo dawladda Soomaaliland intaas aan sheegay in bay ayaguna ay ku dhex jiraan war xilligeedii ma xilli la isdilan ma sadan iyo laba sano ka bacdi inaan isdilan sax ma waxa dhacay sida aan maalin dhaweeyay bay dhab ah wixii ka dhacay aan uga tacsiyeeyneyne oo maalintii ka horeysay duurkaasi baadiyaas qabaailka isku dir shabeelada dhaxan uga tacsiyeeyneyne يعني أقول تعزيين هنا أقول حنا هاي وحا كده عي بريها عن دمبة مقال الناس عن دولة سومالان عن باقية قرر حلق كم جرئي ضدك قرر أنت اللي جد هاي ضدك ضد لحد له الله صدر ضدك ضد لحد له وعي محوه هاي هذا الكود اللي جاي سنة يا مولبة الله صدر على الروح كوب قاطي لقوم الدعوية لنا هذه ضد كضد النبسدان إسرائيل يعيدا يضد هذا الله ذا قاركون هذا الله قرحون ما هنا هل إسكدعي ضد كاسي لبعت ذا هاي ستة يوحى أو مشى كدعي وأنا نبيان وقدم قرينا وضد سومالي ملك السؤال سومالي كم نشايل لبعت ذا قرتاي وقدم قرينا dad ka reer laas aanan idii kula sidina tala u soo istaaga oo cunfiga iyo colaada iyo hadalada dibka badan ee media iyo meela la marsiinayaa hal joojiyo waxba nooma soo kordhinayaan waxba nooma soo daweynayaan
مسؤوليينتي دادك هادا محوة دولة سومالان نحلنا سيدا بل سكر هالغدا سيدا سيعنا هين هالغدا داوين ميسو قيل دودي لحدي سوحارا لغا مقبتو يالي دادكو هاداي كعان سيلا هولا ما جرتيه عيدا معها سيدا محوة هولا لغا ميو أنا قاعد دي عنا دولة سومالي إذا سومالي نمو أي نور قبي أرنتاز ميل كستو daf geeska ugu xaqay Soomaalana deynta iyo geeska kale Soomaaliya dad ee Soomaalida hata xuduudaha ka baxsan haday dhibaatooyinsu waa la xamsanayna waana dibe raalin kamayn marmarka qaar kooda qof calankii Soomaaliya oo buluug ah oo xidigta dhaxduuga tilasada u mulay ee hadana dhibaatooyinka marka aragnaa waa si gaar ah hadan u si xamsanayna oo gaar ahaan siyaasadda nooga ma jirto wax kale nooga ma jiraan dadkaas inay deganaadaan maamul iyo tala iyo hoggaan iyo maxaan ku raad deganaanshii amni inay helaan waay waxaan ka daneynay waa laga yaabaa warkaygaasi in dad badan si kale ay u fafasiraan sida marar horo badan ba dhacday laakiin haddana inaan dhahna ka xishoomayno kana gabbanbayno arinta alla dejiyo nabadaan ku baaqayna dowladnimo nabaday ka dambaysa alla dejiyaan leenahay dadka reer ee Allah subhanahu waxaan leenahay la sidiin daga oo hadal u soo istaaga oo gubinta iyo jibinta iyo maxaan ku raaday daaya diiganaya diig meesha ku daato dhibaato u baaqay imaanaysa wanaag iyo khayr ka imaamayo walaalahaasna intaas aan ugu baaqayna hadii aan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kasto ay joogan waxa fiican ha u rajeeyaanu ee muxuu ahaay culada iyo culaysada iyo ciriiriga meeshaas ka jira dowladaha iyo dadka mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiintuna intay ka gaabsan karaan ama ay dib u soo celi karaan xalka soo hormari karaan iyo dadaalada in iyo samaanta soo hormariyaan inteena kale ee ballanteenu waxay tahay dagaalka guri waa socdaa maalin walba dhalinyara naga dhimanayso kuwa naga dhaawacmayo oo isbitaalada noo jiifa oo yaal xaaladdaas annagoo ku jirnaa ogaan la'aan yaan shabaab ugu adeegin ogaan la'aan nimankaas khawaarijta ah ee nabadiidka ah ogaan la'aan yaan ugu adeegin dad badan ogaan ugumaba adeegayaan kuwaas jira ogaan la'aan ugu adeegaya oo wax kale iyo macnayaal kale iyo wax ku sameynaya qaraxyada maalin dhaweeyto maxaas ka dhacay iyo dadka ku dhintay iyo agabka iyo maxaa ku raaday deegaanka ku baaba'ay kuwa shabaab khawaarijta ana waxna ma gartaan waana niman jiran oo caqli iyo maskaxda si ay ka noqoto laana wax maslaxado ugu jira ma jiraan oo ka helayaan maanta waa dileen dadku waa dhamaatay dadka caran bay kasii qaadeen ma ogyahay hadda wax oo warnimaka waana qarxinayaan waana dhaaf waana dilayaan naga daaya waqtiga la dhinaha lama joogo caraa laga sii qaaday iyo xumaan loo qabo iyo nacayb loo qabo iyo dagaalkooda in lagu sii dhiirado oo lagu sii adadkaado unbay u dhalay dembigana waa ku sii siyaadinay maanta maalintii inta qarax dhaca la iska iloobo maa marka qarax dhaca kadib baaris meelihii laga soo agaasimay dhulkii laga soo agaasimay dadkii joogay oo soo hadlaya hadda oo dhahaya maalin dhaweyto anagu maanaan ogeyn baabuurka ma guriga ku qarsoonahay markuu soo baxayaan aragnay baabuurka qarxay inuu baabuurka soo sheegay hebel iyo yaa ku jiray waxa oo ka shaqaynayo gurigaa deganaayo tuuladaa ku jiray geedka waa la sheegayaa maanta maalintii hore maaha shabaab waa siran yahay niman waaweyn oo biri hadday isi soo dhiibaan xataa lala xisaabtami doono yaa ka soo baxaya dadka laala ninkii si ula ka cata dadka saas u laaynayo beri muxuu ahaay haa shabaab ma ka yimid haa iska ah haya iska soco ma gasho waxaan rabaa dhallinyaradeenna inay meesha ka soo noqdaan dadka sabar taag waaye wixii la dhihi jiray qaarkiis dadka shabaabka mugow jabay iska soo noqday laakiin weli shabaabkii ah oo taleefanada ka daba dirayo qabiilow ka fogow iska ilaali awal waaba iska taqiino xaggaas aad ba uga gabanaysayo waa muxuu ahay aad u waxaysanaysay ood ka gaargaarsanaysay hadda adoo gacalsanayo oo gacal uu ku yahay ayuu haddana uu ku laaynayo eberkaa dhigaya wuxuu kugu dilayaa inuu taleefan diro hadda ku tilmaamo meesha aad ka liidato waqtiga saacadaha aad liidato dhammaan inuu ku sheego
ciidamada qalabka sida meel kasta joogaan awaamirtiisa horaan u bixinay lama qari karo lamana aqbali karo lama qari karo lamana aqbali karo sayyana reer hebel ku dhagan wax la yiraahdo ma jiraan reer hebel kuma dhaganaa karaan nin shabaab ah inshaalla kuma dhaganaa karaan marka walaalayaan fariintaas dadkeenu dhana ha qaateeno dadaalkaas waa socdaa alxamdulillaah ilaaha mahad leh meel fiicana la marayaa nimankaasina waqtigoodi waa dhammaaday kuwa qaarkood oo de nimanku niman xag jiraho naqaad noo fogaada waaye weli xaqiiqada waa ku qancilaayeen waayihii inay dhammaadeen weli waa ku qancilaayeen laakiin insha allahu ilaahay uga qancaan waa sii daba tukubeyna waa daba soconaynaa hadii alla yidhaah ka harimayna kana caajisimayna insha allah.